awadayaal a markale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararkawarbnaa dhinacaduasyada caalamka o dhan qodobada dawy ku maqli doontaa wararkeena waxaa ugu waaweysa markaan gu jaraan dowlada xasan sheikh oo dur lagu eedeeyey inay qaaday tallaabooyin cadaadis ah oo aysan weliga dowlad soomaaliyeed qaadin iyo dadka mas-uuliyiinta arrintaasi ka cabanaya oo soo badanaya iyadoo goor sii horeysana hay-adaha xoqloinsaanku ay ku eedeynaya cadaadis dhinaca warbaahintaa laakiin hadeerto dadka xasaanada leh ayaa cabanaya sidoo kalena waxaydiihayaa isla xildhibaanada cabanaya oo iyaguna ka waramaya arrimaha ay doonayan inay ku tallaabsadaan iyo mooshiinada socda gumaadyada foosha xun ee gumaystaha ingiriiska uu ka geystay dunida oo dalal badan hadda doonayaan inay ku ciqaabaan dalkaasi magdhow iyo in markaasi laga qaato ayaa layidhi dhacdooyinkaasi ama tallaaba laga qaado iyadoo la sheegay in dadka reer ingiriisku ay dad badan oo ka tirsan ay aaminsan yihiin dowladoodu ay ku saxsaneed inay adduunka gumaysato maraykanka oo isaguna ku dhawaaqay in aalada warbaahineed ee tik tok ay amniga qaranka maraykanka halis <muchas> weyn ku tahay orduqan oo mar kale wacad ku maray qorshe hor leh oo uu dalkiisa oofinayo kahor inta aan doorashada la gaadhin sanadka dambe bartamihiisa afgembi ciidan oo laga baqay isagunauu ka dhaco yahuudda dhulkeeda kadib markii ay saaas ku baaqeen saraakiil iyo waliba siyaasiyin waaweyn qoobaa kalemq waricadn taliyaha cusub ee ciidanka dalka bakistan oo ku dhaartay inuu daafacayo dalkiisa hooyo iyo booqashadiisii u horreysay oo uu ku tegay gobolka lagu muransan yahay iyo aaga halista badanee lock loo yaqaano iiraann oo bilowday dhismaha xarun nucliyeera oo boqolaal milyan oo dollar ku kacaysa iyo xaalada oo sii xumaan karta maraykankuna sidoo kale waxa uu sheegaya in iiraan ay xoojisay hubka ay ruushka iyo meelo kale oo dunyada a ku daabulayso madaxweynaha faransiiska o isaguna soo jeediyey in la oofiyo qaar ka mida dalabaadka ruushka ee amni si ur loogu bixiyo ayuu yidhi dagaalka baan ee ka soconaya ukrain loogana hortago in dagaalkii saddexaad adduunku isku jallado dagaalkaasi

shirkadda amal group iyo adeegyada loo bugay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geeyiga iyo weliba caalamka ka faa'iidayso adeegyada amal group shalay oo dhan waxaa ka soconayay baarlamaanka soomaaliya dowadadawa xildhibaanada ayaa haddaba hadaladoodii marka laga reebo kuwa ay ku traabeen waxa ay ulfagur ku sameynana waxyaaloa cajiib oo xildhibaanadu ay ka sheekeeyeen taasoo ay ku tilmaameen markii ugu horreysay in abid xildhibaano xilalhaya sidii ugu foosha xumeed ee ula dhaqanto aqaar kamid xildhibaanada ayaa sheegay ina ayaandaro weyn tahay xadgudubka foosha xun ee xildhibaanada ku socda iyo in si xun ay hay-aduhu ula dhaqmaan gaaraan kuwa amniga oo dheh dil iyo waliba sidoo kale dhibaatooyin xoogan ku sameeya xildhibaanada halkaasi ka hadlay oo kaladaduwanaa ayaa waxaa kamid ahaa daahir amiin jeysow oo isagu sheegay in gudoomiyaha aadan madoobe uu ku eedeeyey inuu xukuumada ka aqbalay warqad hay-adaha amniga loogu fasaxay inay baaraan xildhibaanada taasoo ah dabamartayn iyo inuusan gudoomiyuhu fasixi sharciga waxyaalaha uu siiyey xildhibaanada ee dastuurka ku qoran xukuumadda dhexdeedii ayaa laga soo qorayaa xildhibaanada ha la baaro dabcan warqadan adiga oo guddoomiye ah waad aragta

in ajandaha lagu daro islamarkaana dooda sidaas lagu geliyo xildhibaan ayaa gudbiyey dood ku saabsaneed in gebi ahaanba laga doodo marka u horeysa sharciga lagu xadgudbay ee dhinaca xildhibaanada iyo sidoo kale waxyaala dhowra oo ay sheegeen kulanka oo markii hore ajandihiis uu ahaa shalay akrinta koobaad ee hintisaha sharciyeedka korontada warbixinta xildhibaanada balse waxaa markii dambe ka hor yimid xildhibaan oo iyagu gudbiyey ama keenay aande horle kaaso iyaguna ku daray waxaana ay sheegeen in sidoo kale loo yeero saraakiisha amniga ee wadanka dayacay iyad oo ay ku tilmaameen in dayaca weyn halkaas ka jira a tahay insi weyn wasgwaaadaba britain wadanka layirado ama ingris ama egland magacyo badan buu leeyahay islamarkaana waa sugu yeehaan marka aaoodrr mar waiaindo

كدبنا فق وفكري وحنا كنت قصي وح قفل وح كجرني أرين كان الجوري مركب وح يلا هاي دو إنك وادرك تنسى مالي مالين كست مركب دارك تنسى قف تاريخ سومالي كشيء كان يدا دريتي ودف ينادي قف سومالي برية وح وحي تتكلم أجيستين لكن وحضرك

am isku hawlay inuu soo faagoo soo saaro wixii wadanka soomaaliya gumaystuhu ka dhacay maxaayna laga qaatay maxayna la yeelay dad iyo duunyaa waa la dhacay diyaaradaana lagu duqeeyey gumays baana lagu sameeyey ma jirto lakiin adduunku saas kale maaha khubarada dalka hindiya waxay soo saareen wixii dhacay intii u dhaxaysay kuniyo sideed oqoyosieeankiiiyouqinti gumaystuhu u haystowaxana sheegeen in dadkii la gaajeeyey

ما هي كفرة؟ واركان ودم كودو ودم أدونك جميستي تضبطينو دباتي دلك إن فول برودي لا جرد حيوان ذي نقار لقطي عروتين نقار لعفتوبي ساسوك لبر ما هي هذا هو إن بقولك بصدق <applause> يلبو تتكيوح لوديء أي كف استمر إن كودو أدونك جميستو هذا إن أنا طبعاً وحذي كرهنا حقوقنا حقيقية qkadadki wa la weydiiyey ayleeyihiin waa saxsaneen dowladiin a dhibkaa geysatay khubarado warbixinta soo saaray waay sheegeen in dhibaatooyinka la geystay kamid a in dada la janqeyey qaaroodbiyalaga xidhay in gebiahaaba cuntooyinawadan kasoo baa loosoo roraydalka brita yadoo wada hindia laga anqeyy wadamada kale dbatooyi loo geystao dhan aya idilkood raadina inay helaan marxalad ay ku dacweyan dalkaas lacag badan oga qaat washeegeen in dad badan dhimashadoodii ay ka masuul ahaynrits

alacay biden ayaa dhawaan waxa uu kula taliyey hay-adaha cadaaladae dalka maraykanka ayuu usoo jeediyey musan amrin lakiin wuusoo jeediyey amar inmusa siinin in ay la socdaan sidhow a la socdaa dhadhaaaqa ayuu yii ilan maski ee ku aadan ayuu yii in wadmasheeg wa aleya hadaba haatan markiiugu horeysa ayulan m wuuu fasaay faylaasha ay ku qoranyihiin xogta nin hunter biden oo jo baiden dhalay kuwaasoo ku aadan wax istabomarin uu hunter baiden sameeyey sanadkii labadii kun iyo lix iyo tobankii kadib markii ay warbixintaasi kusoo baxday wargeyska the new york osnykoiyneyork times o kaladuwa y newyrk ost wuxuuu janjaeaadhinaca midigt jamhuuriyiinta layiahdo newyork times dhinaca librljwaxaana laga saaray twitterk sanadkii du kadib markii la sheegay inuu shuruucda qaar jabiyey haseyeeshe haatan waxa uu sheegay i msk in mardame qiiq la afuufi doonooou sheegay in xogtaas siloo heloloona ogaado in aabiihi ka dameeyey arintaas abii w inu kadameyy aritaas way cadaatay ayalag wrqrwarbinta waaqoray wariyahlaadmad ta kaasoo sheegay inuu helay kumanaan qoraallah oo xog ah oo ku aadan markii la jabiyey ayaa la talefoon gacmeedka gaarka ah baalydi ee hunter bayden taasoo lagu ogaaday in aabahii uu ka dameeyey dhaqaalaha faraha badan uu helay baali madaxweynaha turkiy erdoqan waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu waddanka ka hor doorashada uu gaarhsiiyo in la sameeyo aag soddon kilomitr oo gudaha ah ayuu yihi aagga loo yaqaano aagga koonfureed ee amniga eewadankaisi laga hilaadiywaxaan samayn doonaa ayuu yihi aagga koonfureed ee suuriyada amniga marinka amniga wuxuu noqon doonaa midaan ku xaqiijiyoy ayuuyihi tani waxay dhammaan doontaa dhaqso isagoo ka digay in gebid ahaanba aan cidu ishortaagi doonin wuxuu yidhi aaga aan u bixiyey wui thirty kilometres deep security corridor oo loola jeedo markaasi soddonka kilomitr ee gudaha salka ee dusmada nabad waxay noqon doontaa ayuu hi kuwo aan gebi ahaan baan an laga noqnoqon waxa uu sheegay waddankiisu inuu u baahan yahay isku tashi markay timaaddo arimaha amniga ninnaba aan la weydii dooni qaybta labaad war wan